baraasiyabka gobolka Geebile iyo wafdi ballaaran oo hoggaaminaya oo ka kooban wayaasha gobolka Geebile iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Geebile ayaa kormeerkiisii caadiga ahaa uu ku soo mariyay degmooyinka kala duwan ee gobolka Geebile ku tagay degmada Wajaale ee gobolka Geebile halkaas oo uu ku soo kormeeray laamaha kala duwan ee dawliga ah ee degmadaasi Wajaale iyo mashaariic wada dhigis oo ay ka wado dawladda hoose ee magaaladaasi Wajaale gudaha magaaladaasi ayaa ugu dambeyntii hoolka shirarka ee dawladda hoose ee magaalada Wajaale hadlay qaar ka mid ah qaybaha kala duwan ee magaaladaasi waxana halkaasii ka hadlay qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan degmada Wajaale xildhibaanada golaha deegaanka ee laga soo doortay magaaladaasi Wajaale isku duwayaasha gobolka barasaab ku xigeenka gobolka Geebile iyo gudoomiyaha degmadaasi Wajaale ummadda laga wax harshi baa loo sameeyay dhalinyarada yaanay tahriibin yaanay dagaal sameynin yaanay rabshad sameynin baanka looga amaaday bashaagyadaasi waxay dhibeeyeenna ku nool dashaasi walba shan ilaa lix dhallinyara ayaa ku masaarifay reeree ka kaalay waxaa lagu soo reeyey shaqa jooji baa lagu sameeyey waxaa ku mas-uulka dee maamulka degmada ka mas-uula waxay sanaanaysaa arrintaa dhallinyarada haddaan wax laga qaban in yaalkaan ka joojinayna ay baxaan oy tahriibaan bay halis u yihiin waxa weeyaan bara saabka gobolka Geebile loo soo bedelo cishada la keenay aad baan u soo dhaweynaa cishadu sii socdana talow wuxuu taray baan isweydiinaa insha allahu bara saabka da'da yar leena loo soo bedelay waxaan ka rajaynaynaa saan maanta u soo dhaweynay inaan cishadaana u sabootino inuu naga mutaysto waxaa loo baahan yahay dhammaan ganacsatadii reer Wajaale noqotay iyo reer Wajaale dhalinyarta haweenka mashruuc weyn baa inagu soo socdaa mashruuca sidii aynu kii hore u soo dhaweynay aynu dadkeenna u dejinay magaalada Wajaale si la mid a inaynu kartideedii iyo aqoonteedii iyo dhammaan wixii aynooga baahnaayeen o dhan inaynu mashruucaan u soo dhaweyno boor halkan lagu sawiro iyo xaas dadku ay afkiisa sii gelayaan aynu ku sawirno caruurteen waxay isweydiin doonaan maxaa iyo xaaskan muxuu yahay waa dee caruurteen iyo ku sii dhacaysa waxa weeye xagga caafimaadka wad ka hurtaan ra Wajaalo Wajaalo waa meesha lacagta noo soo maraysay haddii waxaad cunto calooshaadu shiidi weydo ma nafbaa ku gelisaa marka aad dowladda dhexa tagto jawaabta ay ku yidhaahdaan sidoo Geebile jooga Geebile iyadaas ku filan taal taa mid la midiina waxa haysataa degmada Wajaale baahi kastoo xafiisyada dowladda geeya waxa la dhahdaa daray boorkii baa tiirin inay wax u baahan ba halkaasi baahiyo fara badan baa yaalla gudoomiye isuduwayaasha inala socda maanta waxaan kaa codsanayaa inaad amar ku siiso isduwo kasta oo Geebile jooga inuu xafiis ka furto degmada Wajaale si dhalinyarada halkan joogtaa shaqaabuur iyo uga hesho u yeelan lahayd iyada dakhligeeda kor loogu qaadi lahaa dadweynaha baahiyaha kala duwan ay qabaan loogu jawaabi lahaa hadalkayna ka warwareegna maaha waa in halkiisa ugu tagno degmadan waa degmo weyn waa degmaha awood leh kala reeba reebo jaalo degmo weyn baynu nahay degmo qanacsiyeed baynu nahay iyo waxa weeyaan si aanay degmooyinka idiga itaalka yari aanay waxa weeyaan aanay u caban baan u cabanayna waxaynu baahanay degmadan isku tashatay iyada lafteedu oo intii ilaheeda dhaqaale ay ka faa'iidaysato oo dadweynaha lagu adeego arrinka waxay noqotay halkan kastamka ee aada looga hadlay ninba gaariyo wuxuu allah u naxariistee nin daweyn la leeyahay dembi uu bad leeyahay halka doon la leeyahay isaga u doranto ma ogolo inuu daaro daaqaanta milil kale xildhibaanada qofka sooran ka hadlay arrinkii kastamkee maalintii dhaweytoole qolada xildhibaanadii maadana sida kayska hadda xaqiiquna sheegay ruwaayadii baa islaantii markay ku celcelisay ninkii tidhi iimaanow iimaan horor ayagu tiri waa lagu xantaa show gobolka Geebile in la yidhaahdo iimaan oo iimaan horor wuxuu cunayo waa lagu xantahay gobolka xaqiiqda waanu soo bandhiganaa baanu leenahay arrinka kastamka wuxuu ka dhaxeeyaa dhammaan qaranka Soomaalilan waxaana xaq mudnaanta koowaad leh degmooyinka waxaana xaq muda sii leh degmada Wajaale xeer kaa dhigaya sistam kaa dhigaya cashuuraha nidaamkaa dhigaya ee heer midinta cashuuraha marka ee soo dhaweynta qiimaha badan aad samayseen gudoomiyaha iyo waftigiisa
run ahaantii socodka maanta aanu halkan ku nimi waxa weeyaan safarkii safa ama safaradii uu guddoomiyaha gobolku ku kala bixinayay degmooyinka uu gobolku ka kooban yahay. Waxaanu soo maray saddex degmo oo hore marka caasimada laga tago Gabeelii laga tago Wajaarana waa degmadii afraad eenu maanta nimid. Maanta safarku dee guddoomiyaha waa isbarasho. Ugu dambeyntii waxaa soo gebagabeeyey hadalkaasi bara saaxiibka gobolka Gabeelii. Booqashada aan halka ku nimid waa mid rasmi ah, runtii waa booqasho rasmi ah oo shaqo ah oo aan degmada Wajaarana ku nimid oo ka duwan socdaalladii hore. Waana runtii waana xaaladaha halkana runtii si dhaban ugu guurkeli doona haddii aan la idmo shirar gaar aynu yeelan doonaa. Maanta keliya socodkeedu ma noqon doono socod, shaqo badan baynu isugu imaan doonaa, maalmo badanna way soo noqon doonaa insha allah. Waanu isu imaan doonaa, shaqooyin badanna waan qaban doonaa, wixii baahiyaha iyo waxyaabaha emergency-ga laga jawaabi karo. Runtii waxyaabaha kusoo kaxaynay number one ama aynu isu soo raacnay waa Cabdisalaan Maxamed Bade Bulsha TV Wajaale.